maxaynu ku ogaan karnaa sababta loogu biirayo xisbiga mucaaradka ah ee wadani madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa la filayaa inuu dhawaan ku biiro iyadoo ay si weyn ugu shubmayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee qayb ka mid ah madaxtooyada Soomaaliland ay isbeddel doon noqoto oo ka safato dhinaca mucaaradka iyadoo ka soo horjeesanaysa xisbigii muxaafidka ahaa iyo madaxweynihiiba gobolka Awdal miyuu ka baxay gacanta madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye halkii ayay ku dambeeyeen saajin iyo saraakiishii Kulmiye ee Sidbursiga ka filayay deegaamada siyaasiyiinta ku sunsumaya xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo sargoynta siyaasadda Soomaaliland ayaynu ku falqaynaynaa warbixinteena Cabdiraxmaan Ducaale Beyli, Cabdiraxmaan Saylici iyo Maxamed Abiib ayaa ah saddex xidigood oo kaalin adag ka ciyaaraya loolanka loogu jiro hanashada aqlabiyadda gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland oo ah mid ka mid ah go'aamiyeyaasha guusha doorashooyinka maalmaha yari ay ka dhiman yihiin Cabdiraxmaan Beyli ayaa ku biiray xisbiga wadani maalinnimadii shalay ahayd Maxamed Abiib ayaa ka sii horreeyay waxaana la saadaalinayaa maalmaha soo socda inuu si rasmi ah ugu biiri doono madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici tanina waxa ay daah qaadaysaa awood aan dheeli tirnayn iyo taageero dhinac u janjeedha Cali Xaamud Jibriil oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa ka mid ah siyaasiyiinta taageeraya xisbiga mucaaradka ah ee wadani Axmed Muumi Seed ayaa ka mid ah isaguna oo ah siyaasi aan hawl yarayn haatanna calanka u siida xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ahna go'aamiyeyaasha guusha doorashada ayaa u muuqanaya mid gelin horeba lagu kala hadhayo marka la eego qorweynta iyo qarareytida isugu biyo shubanaysa xisbiga wadani ee ilaa iyo haatana la saadaalinayo inay timaado dhaweeto cusub oo ku biiraysa xisbiga kan jeedhaha iska daba tegaya ee jiida wadani raacaya ayaa jaangooynaya siyaasadda Soomaaliland iyo halka ay guusha doorashadu marayso inkasta oo aan la saadaalin karin codeeyayaasha iyo sanduuqa marka la isla tago ifafaalaha iyo faraqaynta siyaasadda ee xeel dheerayaashu ay rogrogayaan ayaa xisbiga wadani waxa uu kaga jiraa kaalmaha hore kuwa lagu biirayo ee haatan kasbanaya taageerayaasha 24 saacadood ee kastana waxa uu martigelinayaa siyaasiyiin la garanayo kuwaasi oo horseedi karaya guulo wax ku oola oo uu xisbigani ka gaadho gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashada Kulmiye oo doonaya kalkiisa saddexaad inuu kaalmahan hore ka soo muuqdo ayaa dadaaladiisa uu ka wado gobolka Awdal aanay yarayn hase yeeshee haatan waxay u muuqataa in lagaga firfircooni badan yahay marka loo eego siyaasiyiinta tirada badan ee dhinaca iska raacay iyo sargoynta siyaasadda oo haatan u janjeedha dhinaca xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadan Maxamuud Sacad Saajin ayaa hoggaaminaya hanashada shacabka gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye ilaa iyo haatanna natiijada uu gaaray lama saadaalin karaayo mas-uulkan horseedka u ah hayaanka xisbiga Kulmiye sababaha loogu biirayo isbeddeldoonka wadani ee ay majaraha u hayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Cirro xeel dheerayaasha siyaasadda Soomaaliland farqeeya ayaa u sababaynaya sunsunka siyaasiyiinta xisbiga wadani ku biiraya kasbasho iyo kaalmo wanaagsan oo ay ka arkaan xisbigan oo beddelay siyaasaddiisii 2017 guuldarrada u